سنتر عبد الرزاق محمد عثمان قني او كميدا قولها اقل كسري اي صوماليا لغانا سو دورتي ديگانا دا چوبلان ومالمهان بوغشو كجوغي ديگانا دا بونتلان اي ماانتا سي ديران لوغو سو دوويي ديگانا دا عارتا اي كونا سو كاترسان ديگما دا عرمو اي قبل كباري وحانا سو دووينتا سنتر كاقب غلاي مامول كا ديگما دا اسمو اي قيبها كلادوان اي بلشدا سو دووين اي سلان قادشو كدي بلشدا اي سنتر كا اوغا مهد عليي booqashada uu ku yimid deegaanka Puntland waxana ay allow gabriyeen in uu ku astro xilka loo igmaday amaan meeshan insha Allah bay ku dhanyihiin gacmo furan iyo qalbi furan iyo waji furan bay kugu soo dhaweynayaan senatorku waa senator ah federaalka Soomaaliya waa senator laga soo doortay dowlad goboleedka Jubaland ee magaalada Kismaayo sidaasan rabnaa insha Allah waxa la yaa magciisa Cabdirasaaq Maxamed Ismaam إن شاء الله وحن رجينينا خير إيو برواغو إيو هرمر سوماليا إيو دمان تبانوكا ما تكرجينينا وحن كوكسيو دوينينا دقامة بلان قبل كباري ما أنت أتصوغ الشي دقامة عرمان كوكسيو دوينينا مركوهر إيو دقامة إيدلما إيدا مقالة عرطة وحن كولينا هاي سنتر دورة دفضر عالكا واكتر سنتهاي كورسيقا لكن إنت أكون متشوائين بدن انت آد کورسی کم تشه او وکیل که اوتا هی و این بدن انت آو وکیل که اوتا مسئولیت دو دیوردم با کسران و حال رفته مسئولیت دا کسران تی فدرال کمرکا کسوب بحده و تی کم تشه کورسی انت آد کم تشه آد کسوب بحده حل کودا انت کلا سومالیان و قبول داد کلا و سومالی کتر سنا این آد گرسیشو een inaan waxaan ku yiraahdo mas'uuliyadda inta soo dhan inaad u qaadatay waa ku baraarugsantay waana ogtahay dilibkeeniyo kaanu hagar baxno warka ma hadin kuma halayn heegan baanu nahay warka ma hadin kuma halayn heegan baanu nahay halkiyo saako dhan heelin kaanu taaganahay halkiyo saako dhan heelin kaanu taaganahay hambali anaga hooya anagu idin hanween anagu hooya deegaanka Puntland ku soo dhawow gobolka Bari ku soo dhawow degmada Carbo ku soo dhawow magaalada Carta iyo xaafadda Ganas ku soo dhawow inta kadib hadalka badin maayo senatorka laba kelmadood baan oranayaa senatorka Jubaland baa soo doortay qofku meel baa laga doortay laakiin waxa lagu doortay senator Soomaaliyeed weeye Soomaaliku ma tala kursiga uu fadhiyo midnimadeeda iyo qarnimadeeda iyo horumarkaas uu shaqeyn lahaa taas waa tuu u dhaartay waa tuu xilka u qaaday insha Allah waa laga sugayaa soo maamusay oo soo dhaweynta ah oo senatorkan ku soo dhaweynaynay oo Ilaahay inuu ku kulansiiyay Ilaah baa mahadle markaa waad marka labaadna insha Allah waxaan rabnaa senatorka soo dhaweyntiisi deegaankiisi inaanu si fiican ugu soo dhaweyno maadaama uu Jubaland uu ka soo jeedo laga soo tirsaday deegaan doorashadiisa ahayd deegaankana uu dadkiisi iyo dalkiisi u yimi senator federaalna uu yahay mar labaad iyo mar saddexaad senator soo dhawow soo dhawow senator Cabdirasaaq Maxamed Ismaan Ganay ayaa u mahad celiyay bulshada soo dhaweysay waxana uu sheegay in xilka loo igmaday uu ku matali doono guud ahaan bulshada Soomaaliyeed senator federaal ah oo dawladda Soomaaliyeed dawladda federaalka ee Soomaaliya kamida xubnaha 14 xubnood xubin kamida senatorku wuxuu matalaa dhammaan Soomaali oo dhan deegaan doorashadeeda anigu waxa weeye Jubaland magaalada Kismaayo laakiin waxaan ahay senator dhammaan dalka Soomaaliya goob walba iyo meel walba nin matalayo marka maanta waxa farxad ii ah inaan soo booqday gobolka Bari ee degmada Carmo oo ka tirsan maamulka Puntland runtii waxa weeye farxad weyn weyn bay ii tahay إن شاء الله هدو الله إدمو قبل كواسي جوغي دونا وانس وريسان دونا قدونك إيو أرميسان واكا وريسان دونا وحان سي خاصة وحان قوم هاد علنا يا قبلها رونتي كومة تالي كوعب براي فكر كودا تحدي برامبركا اي تريين ويكا هاد ليين باهيدا ديگان كان ugu dambeynna Sultan Ciise Maxamed Ciise oo kamid ah ismada dhaqanka Puntland ayaa gool iyo waajibaad gudasho u rajeeyay xilibaan Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan ee mujtamaa intan leeg iyo hooyooyinkii iyo dhalinyaradii iyo odayaashii iyo maamulkii inay qorax taagan yihiin
وإذا كم هاد علينا الناس سجارة وحنا نقوم هاد علينا يا هو يوين كان آذي يا آذي نقوم هاد علينا وعن لي هاي إلهي سبحانه وتعالى هاي ذي بركة يو سببته وحوي دعادي يا دغنك يا دردارنك يا محنك ويرا هذا وحول بس وقام بقى لقولنا ما يستري وأنا سيدة وشيكتي قبلها أنه وشيكينو هو يدو هالبولها أمد دوي قفك استو في عن يقفك استو شرف له يقفك استو علم له يقفك استو مارته وحقل أح يجا سو قردادي محمد برس عيد محمد دال راديها هي تلفزيون كدولة بونتلاند مجلة عرمو